الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa suuratu lbaqara aayadda 7 iyo 7. qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu uhi qul waxaad tidhaa nebi maxamedow, man kaana qofkii ahaaday caduwan lijibriil, malagga jibriil la ydhaha qofka cadow u ah ee la colaatamaya, fa innahu malagaasi nazalahu qur'aanka wuxuu ku soo dejiyey calaa qalbika, qalbigaagu dhigay uu keenay, biidni illaah, ilaahay baa amray qadarayna, musadiqan isagoo qur-aanku rumaynaya oo waafaqsan limaa bayna yadayhi, kitaabadii ka horreeyey, wahudan hanuun buu qur-aanku yahay, wa bushraa, bushaarana wuxuu u yahay qur-aanku iyo khayr loo sheego lilmu'miniina dadka ilaahay rumeeyey. man kaana caduwan lilaah, qofka ama ummadda ilaahay la colaatamaysa, wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa la colaatamaysa, wa rusulihi ilaahay rusushiisa la colaatamaya, wa jibriila wa miikaala, labadaa malag la colaatamaya malaa'igta u fadli badan, fa ina allaaha ilaahay caduwan, col buu isna la yahayo waa la dagaal buu kula jiraa, lilkaafiriina gaalada ah noocaasa. aayaadkani waxay ku soo degeenoo sababtooda ay ahayd nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi nin cabdillaahi bnu salaam la odhan jiray oo culimmadii yuhuudda ka mid ahaa. waraysi buu la yeeshay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. waraysigii su-aaluu ku weydiiyeyoo ay ka mid ahayd aakhiro ahlu jannaha markuu ilaahay sooriyeynayo maxay sooriyadoodu noqonaysa. wuu ka jawaabay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waa ziyaadatu kabadi lxuut buui, baalka nibiriga laydhaa weyn, beerkiisa intaa lulaydee saafan oo aada u macaan. ilmuhu muxuu ugu egaadaa marna aabbaha marna hooyada. tiina nebiguu ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam. su-aalihii markii uu sheegay nebigu ayaa wuxuu ihi su-aalaha waxaaba goor dhoweydii sheegay malakuljibriil, kaahay nagu soo qaadin buuhi waa cadowga yuhuudda, colaad iyo dagaal iyo rogmad iyo balaayu la yimaadaa. riwaayad saasay tilmaamaysa. adigu markii dambe asxaabigu noqdaa wuu islaamay, nin caalimo qiimo badan buu ahaa. riwaaya kalena waxay sheegaysaa koox wadaadahay inay u yimaadeen oo su-aalaha nebiga ay weydiiyeen. su-aalahay markaa ku jirtay bal intaa kale nooga jawaabtay oo dee nebi unbaa garta arrimahaasi, laakiin keebaa rafiiq tihiin oo kuu yimaada malaa'igta. markuu malakuljibriil bay dhahan haddayna kala dhaqaaji, kol haddaad kaaba sheegtay waa ka keliyaha yuhuudda la cola, miikaa'il iyo haddaad odhan lahayd baad dhaami lahayd. sababta aayadda ku soo degtay waa taa. guud ahaanba ilaahay wuxuu tilmaamayaa rabbi iyo awliyadiisa rumaysay inaanay kala hadhayn. ilaahay malaa'igtiisa rusushiisa way wada socdaa. ma suuroobaysa inuu qofku idhaahdo ilaahayna waan rumaysanay awliyadiisana waan la colaatamaya. ilaahay dagaal buu ka xigaa. xadiid alqudsiga wuxuu ahaa man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, calaa macna alxadiid. weli aan leeyahay qofka la colaatama aniguna dagaal baan ogeysiiyey buu lahay. waxaa markaa halkan aynu ka faa'idaysanaynaa qof cadaawadda noocan ah inuu ku gaaloobayo, sida aayaddaba ilaahay uu ku sheegay fa ina allaha caduwun lilkaafiriin, fa ina allaha caduwun lilkaafiriin. aflagaado ayay ku mutaysteen iyo colaaday caddaysteen marka cayda la caayo ilaahay, rusushiisa, malaa'igta, diinta, isku liis buu qofku ayuu ku gelayaa inuu ku gaaloobo. marka cayda malaa'igtuna waa ilaahay iyo rasuulkoo la caayunbay iyaduna u dhigantaa. markaasaa ilaahay uu ihi fariintan haddaba nimankii gaadhsii, waxaasi ka soo yeedheen. waxaa tidhaha qofka jibriil cadow ah, malaggaa malaa'igta u fadli badan oo howlo badan qaabilsanoo safiirka u dhexeeya ilaahay iyo rusushu ahaa waxyiga keena.
malagani qiimihiis mid la colaadiyaba maaha qur'aankii aadka u fadliga badaabu nazalahu calaa qalbigaagu ku soo deji qalbiga waxa loo sheegayaa wixii safmar kugu ahina dhaguhu kaaga dhacaa wixii ku biyo dhigaya kugu degaana qalbigu galaa inagu waxaynu idhaahnaa waxaa isaga laabta weli umaad sii daynin laabta weli umaad sii daymayna markaad aragto qofku isagoo jeedjeesanaya wixii aad u sheegtay safmar buu kugu yahay markaa kolka laabta loo sii daayo waa markuu qalbiga galo idanka alle labuu noqdaa alidnu alkowni waalidnu sharci biidn illaah ilaahay idankiisa waa ogolaansho ilaahay oo qadariya waa wuxuu qadaro laba arrimood buu kaasi leeyahayoo idankaa qadariga ama kownigii ma baaqdo wax ilaahay uu doonayo waxaanu doonayn labadaba wuu noqdaa oo dee waa wixii shar iyo khayrba wuu noqdaa alidnu sharci ogolaanshaha ilaahay uu ogolaade waa ka uu masale ahaan dadkan amruu yidhi fuliya marka isagu wuxuu jecel yahay unbuu noqdaa walaa yardaa licibaadihi lkufr waanu baaqan karaayoo dee dadkii la idmeen la amray way iska dayn karaa oo ay ka bixi karaan marka farqigaasaa udhexeeya labadabana halka wuu noqonaya ilaahay baa qadaray iyo ilaahay baa amray qur-aankuna wax laga sheegta maahee musadiqan limaa bayna yadayh wahudan wabushraa lilmu'miniin waxaasoo wanaagu leeyahy kuma marmarsoonayaan kitaabka iyagii khilaafsan yihin usuusha iyo waxay sheegayaan oo dhan waxaygu isla waafaqsan yihin kitaabka iyagiibu khilaafsan yihin kuma doodi karaan dee hanuun iyo bushaarana wuxuu yahay dadkii iimaanle rumaynaya ila kii kale maba arkee marka waxyigaasuu keenay malagu qiimaha badan waa malaga sidaa u qiimaha badan cidda la colaatantay waa cid xun garta halkaa guud ahaanbana ilaahay wuxuu tilmaamay inaana ilaahay iyo awliyadiisu kala helayno ilaahay waxa uu xusay cidda la colaatantay ilaahay malaa'igtiisa rusushiisa iyo gaar ahaan labadaa malaga jibriil iyo mikaa'iil fa ina allaha caduwun lilkaafiriin saa ku ogaada malaa'igta cidda la dagaalamaysa ilaahayna waa la dagaalamaya mikaal iyo mikaa'iil labada way jiraan mikaa'iil markaa isaguna wuxuu qaabilsan yahay madarka iyo nabaadka iyo howlahaasaa ilaahay u diray aayaddu waxay noo tilmaamaysaa laba meelood baa ismi daahiri uu yimi meeshii damiirku geli lahaa oo fa innahu caduwun lahum baa ku fillay allaha lafduljalaalahaasi halkuu yimi damiir baa dhici kari lahaa alkaafiriina halkay dhacdayna damiir baa dhici kari lahaa balaaqa ahaan haddii meel ismi daahiri geli kari lahaa ismi damiira ismi daahira meeshii lasoo dhigo latiifaa jirta kolley faa'iidun baa jirta marka macnaheedu waxa weeyaan ilaahii weynaa ayaa kuwan la colaatamaya waa mid iyaga laftigooduna colaadda way ku gaaloobeen oo ismigan alkaafiriin wuxuu tilmaamayaa go-aan in lagu bixiyey qofka ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa la colaatamay inuu gaal yahay walaqad anzalnaa dhabnime waxaanu soo dejinnay ilayka adiga nebi maxamedow aayaatin bayinaat aayada cadcad wamaa yakfuru bihaa aayadaha ma diidayo kama gaaloobayo ila alfaasiquun kuwa alle ka fogaadee ka fallaagoobay ee ilaahay ku gacan saydhunba aayadaha diida awa kullamaa caahaduu ma mar kasta oo ay ballan qaadaan cahdan mar kastay ballan galaan nabada waxa ballankii tuuraya fariiqun minhum qayb ka mida yuhuudda bal akaruhum laa yuuminuun intooda badani maba rumaystaba wixii ilaahay ay la galeen oo ma fulinayaan walamaa jaaءahum rasuulu markii uu yimi rasuul min cindi illaah ilaahay agtiisa ka yimi ilaahay baa soo diray waa nebi moxamed calayhi الsalaatu wasalaam musadiqun limaa macahu kitaabkaay haystaana ma diidana nebigu ee uu rumaynaya markii kitaabka ay rasuulkaasi yimaadeen nabada waxay tuureen fariiqun qolo waa intoodii badayde min aladiina uutuu lkitaab oo ah kuwii kitaabka la siiyey kitaabkii towraad la siiyey waxay tuureen kitaab allah ilaahay kitaabkiisii bay tuureen waraa'a duhuurihim dhabarkooday ka tuureen xagga dambe kaannahum laa yaclamuuna waxaa la moodaa inaanay garanaynba waa ceebihii yuhuudda yuhuudda ceebahooda waxaa ka mid a cahdi la-aan wacad ma leh ballan yuhuudi ha ugu talagelin
waayo ilaahay baa warbixintani ina siiyey rabbi subxaana wa tacaala dadka waxa qanciya aayaadka quluubtooda qanciya oo jaheeya oo soo joojiya aayaduna waa saddex qaybood alaayaat altanziiliya walaayaat altakwiiniya wa aayaat almucjizaat aayaat hiya almucjizaat aayadaha dee caalamkan ka muuqanayo qofku dee uu akhrin karaa in badan buu qur-aankuna inoo sharxaa awoodihii ilaahay baad halkaa ka arkaysaa caalamka iyo aayaad tanziiliya oo dee kuwan kutubta inoogu yaalla iminka aynu akhriyayno ee dhaqan la doonaya inuu dadka dhaqankooda ay saxaan oo lagu dhaqmo iyo aayaadka mucjisaadka nebiyadu sitaan isaynu soo sharxaynay nebiyada ku qancinaya dadka inay yihiin rasuulla ilaahay saddexdiiba nebigu wuu la yimi laakiin mar walba qofka alle ka fogaaday waxaasi uma muuqdaan qofku hadduu ilaahay ka fogaado aayad cirka ah iyo mid dhulka ah iyo mid kitaaba midna uma muuqdaan aayadaha caalamkana ma akhriya kuwa kitaabkana ma akhriya wuu indhalaaya shaydaan baa indhasaabay kaasi waxa weeye diin la-aan ugu soo hagaag dadka noocaas towraadina may anficin kana mu anficin cahdigii baa ilaahay uu ka hadlayo mar kasta oo cahdi laga qaado kullamaa tufiidu takraar soo noqnoqod bay faa'iideynaysa mar kastoo shardiga la helo jawaabkana waa la helaya waxa weeye dadka noocan waa caadaystayaal cahdi la-aanta way caadaysteen kullamaa mar kastay ballan galaan way ka baxeen intoodii badayda imaan ma leh rasuulkii wuu yimi walamaa jaahum rasuulu min cindi illaahi musadiqun limaa macahu waa rasuul baa u yimi rasuulku xaguu ka yimi ma mid isqoraba carabta dhexdoodu ka soo kacay min cindi illaah waa ilaahay agtiisa ilaahay weynaa iyaga abuuray amrayay agtiisu ka yimi in la ixtiraamo oo la rumeeyo la soo dhoweeyaa buu istaahilaa rasuulkaas rasuulka miyaa lagu marmarsoon karaa diintayadii buu laabay oo uhi meeshaa ka baxdo maya markii loo keenay towraad wuxuu ihi ilaahay ku soo dejiyeyna waa rumaysta kitaabka towraad oo adigana waa rumaysta uu ka qaaday ninkii siday miis buu dhigu dul saaray nebigu isagoo ixtiraamaya calayhi salaatu wasalaam iyadoo weliba waxyaabo la bedbedelay ku jiraan nusadiqu limaa maca kuwaas waxay tuureen kitaabkii ilaahay kuwii kitaabka la siiyebaa kitaabkii ilaahay tuuray laba jeer buu ereyga kitaab soo noqday nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaab allah horta cahdigii way tuureen kitaabkiina way tuureen bal adigu kitaab xoor iyo loox tuur wuxuu ka aqbalayo iyo waxaad kaga dayanaysa sheeg kitaab allaahida hore waxay uutul kitaaba waxay sheegaysaa kitaab baa la siiyey waa towraad kitaab allaahidan dambena waxay sheegaysaa qur-aanka markuu rasuulkii yimid kitaabkii ula yimid nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kuwii kitaabka la siiyey qayb ka midii waxay tuureen kitaab allah kitaabkii hore la siiyey bay hayaan may ku dhaqmin kitaabkii dambe la siiyey nebigu keenayna way tuureen kumay dhaqmin bilaa kitaab kadeedna wuxuu u dhammaaday qof bilaa kitaab ah siday u tuureen baa markaa isweydiinleh qur-aankeenna goormay qaadeenoo dabada ka tuurtuureen lama arage iyagoo kitaabba kuuskuusan intay qaadeenoo dee qoran kitaabka ma qornayn xagga dambe ka tuuray lama sheegin waxay u taagantao laysku waafaqsanayay tahay ku dhaqan la-aan waanay ku dhaqmin haddii aanad waxyiga ku dhaqminna waa adigoo tuuroo kale waayo waxaa loo keenay inuu nolosheenna hogaaniyu saxo mar haddaanad kuba dhaqminba waa adigoo intood qaaday tuuroo kale maad ixtiraamin maad karaamayn xikmaddii loo keenay maad garanin idan waa tuuritaanku waa caynkaa kitaab allah waxaa kaloo ilaahay uu xusay waraa'a duhuurim dhabarkooda haddii shayga xagga hore aad ku tuurto waxaa laga yaabaa inuu qofku intuu isqanciyo horay ka sii qaato maskaxda fikirkeeda u degdegaa iminka waxbaad halkaa hore ku tuurto intaad laba tallaabo qaadin baa laga yaabaa inaad tilaabo wanaagsan iska qaado laakiin tawalligii iyo icraabka jeedsashada aad jeedsatay waa mid dhaba wixii aad xagga dambe ka tuurto laguma noqonayo u fikriba mayse xikmadda ku jirta waxa weeye tuuritaankooduna mid weyn buu ah rajo la-aana soo noqon la-aana kaannahum laa yaclamuuna way sii adkaynaysaa waxaanad moodaaba inaanay garanaynba waxay aayaddu kuu sheegaysaa qofka wax garanaya iyo ka aan garanaya inaanay isku canaanahayn nimankani way garanayeen waanay tuureen dee la mid maaha qofka jaahilka ahee tuuray kaannahum laa yaclamuuna macnahaasay dhabantay sheegaysa
jaahil la mid maaha nimanka waa niman aqoon u leh iyagoo aqoon loobe ayay loox tuureen kitaab xoor ayaa ku dhacay nasiib daro culimada qaar ka mid waxay ku macnaynayaan labadan kitaab ee la soo celceliyo waa towraad qayb ka mid ah yahuud waa wadaadadii waxay tuureen alladina uutul kitaaba kuwii kitaabka la siiyay wadaadada ahaa kitaab Ilaahi bay tuureenoo towraada labada jeerba kitaabkii la siiyay kumay dhaqmin way jawaab kii dambena kumay dhaqmin kitaab laan ugu soo hagaag yahuud idan sida ilaahay ba cadeeyay hunaaka madaahir عداوة اليهود للمؤمنين القرآن كوحي نو سو بندغيا مربا سو علينيا إلا وحي لها سو علينيا شيء قادي لك قوع عليا لقب سويو هكو دغو وما تقرر بين قوع علينك شيء قادي لك قوع عليا وكو سوق معه انت ايادودا اسودا شبهaysa soo noqnoqonaya marka madaahirka lagu tilmaamaya muuqaalada ay leedahay cadaawada yahuud waxa kamid ah takdiib al-anbiya ayaa aayadaha marka beeninta ay nabiyada beeniyeen ayaa ilaahay u soo celcelinaya waynaga soo arkayna afa kullama jaakum rasuulun bima la tahwa anfusukum fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun waxa aayadu ay nabarayaan madaahirta cadaawada kamida muuqanaysa hasadul mu'miniin ala ma yanzilu Allahu alayhi ilaahay dadka rumeeyay wixii uu siiyay way ku xaasidayaan وما أقول ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم إلهي وخيره كيم حقيس إن أمرنا بهشان ما تشعل خير أدوية ما تشعل خير آخرة إذن لما تشعل وحر مرة إذن لما تشعل وحي تشعله إني كهميان ردة المؤمنين إن يدي الله كل عام ذاتك الشهادة تاسنا أدبي قد ذاليا ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم إن قال لما بحضان ودين تاني لهاي ودي كده يقال لا ديرتين تورتان بيتشعلي خد والبا وعصر لقوا مكوري مناصرة أعداء المؤمنين رقم ذو ذي كم تهاي أديدت كمؤمنين تأشهادنا يقلاء إسلايان يقوا يقرب تاجين ما كاسي كتابها لهذا أما يقول هاني ما ملحد هذا أم نصاري هذا نصراني هذا نوع دون يقال هذا قال كذا ميل والبوي كسوت شيء هذا ماشي مسلم نقول دي لا يبا خبكينا ولا برتاجيهين خبرادينا ولا برتاجيهين ضدك مؤامراتك ومظاهر عداوة هذا كمتر وبيصير دافعنا عداوة قلبي بيلاد أو قول بيلاد أو قعم بيلاد marka qalbiga qowlki cadaawadu soo dhaaftay gacan bay tagtay quraanku wuxuu ku eedeeyay ku soo celceliyay aayada dhowra dilka nabiyada laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya hada ladoodan qoraya abu ilaahi nabiyada dileena way qoray qatlu al-amirina bil ma'ruf cid kasto nabiga wakiilka ah oo wanaag faraysana كو ويلينجرين ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط فبشرهم بعذاب أليم نبي يدي بيلاين ددكي وناق فرعية كويل وركدايا ينوي الراعيين مركا وقف وناق شيغيا إنه يهودي سودا وياها وتلقلين مؤمنين تا أما ددك أشهاته رمبا تلك سيولة تاقين قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود أصحاب الأخدود رقي لين يقوم بهايا marka kullu hadi waxa weeye madaahirka cadaawada yahuud ay leen quraanku sawirayo inagu ma inaan oranin laakiin ilaahi subhanahu wa ta'ala inaga ina abuuray iyagana abuuray adduunka xagga hore iyo xagga dambe iyo had walba ogsoona quluubta adoomaha ka soo warbixinaya ayaa warbixinta ay nasiiyay wana biya kama dhibcaan wana ta ilaahay laga rumaysanaya la qaadanaya subhanahu wa ta'ala quraankuna waa mid mucjiso mar walba lagu dhaqmayo lagu amal farayo duugoobay wallahu subhanahu wa ta'ala الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ثم ما بعد سورة البقرة نكبر بين آيات بقول يلا
قال الله تعالى إلهي بأوحل واتبعوا حي راعين لمنك يهودها ما تتلو الشياطين شياطينتو وحي أي أخريين أما الراعيين على ملك سليمان على عهد ملك سليمان وقتي مدحت النمذا وهيي نبي سليمان وما كفر سليمان نبي سليمان ما قالوا بين وسحر لما أهين ولكن الشياطين كفروا شياطين تسقالوا بين وحيكو قالوا بينه يعلمون الناس السحر ضدك السحر كوحل إلى بريين وما شيء نوي بريين شياطين تضدك أنزل على الملكين لبدا ملك لغو سو دجي اللو سو ديبه لا سو باراي لبدا ملك ببابل ماشا لا يراادو ayaa lagu soo dajiyay هاروت وماروت لبدا magac baa la kala oranayo wama yuallimani min ahad labada malag qof may baraynin sixirka hatta yaqula jeera yiraahdaan inama nahnu fitnatu waranagu tijaabaye imtixaan iyo balaayaan macnaa dadka wax lagu imtixaanayaan naay waxaananu bidin barayna waa la idinku imtixaanayaa fala takfurha gaaloobi digniintaasay u raacinayeen fayatacalamuuna minhuma dadku labadan malag waxay ka baranayeen maa yufariquuna bihi waxay ku kala kaxayn karaan bayna almar'i wa zawji ninka iyo xaaskiisa wamaa hum dadku ma ahaanin sixirlayaasha sixirkaa ku dhaqmaa ma ahaanin bidaarina bihi sixirkaa kuwa ku dhibaya min axadin qofnaba ilaa biidn illaah ilaahay oo qadaro ogolaada mooyaan wayatacalamuuna waxay dadku baranayeen sixirlayaa dadka sixirka isticmaala ma yaduruhum wax dhibayo walaa yanfacuhum aan dheef balahayn walaqad calimuu dhabnimo waxay ogaadeen kuwa sixirka isticmaala laman ishtaraahu qofka bedel qaata ee diinta ka taga sixir bedel qaata maa lahu inaanay u sugnaanin fi laakhirati aakhire inaanu ku lahayn min khalaaqin wax nasiiba taa kutubta ka heleenoo horey u hayeen walabiisa ma shay baa aada u fool xumaaday buu ilahay sharow bihi anfusahum naftooda ay u iibsadeen ay u bedel qaateen low kaanuu yaclamuuna hadday garanayaan sixir cidda bedel qaadatay ciddaasaa u liidatay hadday garanayaan way iska dayn lahaayeen walow annahum haddii dadkaa sixirka bartay aamanuu ilaahay ay rumayn lahaayeen wattaqow ay ilaahay ka cabsan lahaayeen oo ay cabsi iyo iimaan ku bedeli lahaayeen ay ku dhaqmi lahaayeen lamahuubatun abaalmarin cinda allaahi lamahuubatun min cindi illaah abaalmarin ilaahay agtiisa ka timid oo uu siin lahaabaa khayrun u wanaagsanaan lahay oo iimaankii alla ka cabsiga ka heli lahaayeen low kaanuu yaclamuuna hadday garanayaan wayse garan waayeen may calfan labada aayadood waxay noo cadcadaynayaan cuduradii ku dhacay yuhuudda iyo dhaqamadoodii xumaa dhaqamadooda xun waxaa ka mid ahaa inay isticmaali jireen waxaa la yidhaha sixirka waxay ka tegeen diintii waa inagaa soo aragno kitaabkii towraad iyo kii qur-aanka labadaba dabaday ka tuureen waxaa la isweydiinayaa haddaba nimankii maxay ku bedesheen sixir bay ku bedesheen warku waa kaa nasiib darrana waxay ku dhacday dee qofka diin la-aan ku bedeshay diintii ilaahay halku ku dambeeyey waa kaa ilaahay labada aayadood ku caddeeyey sababtay ku soo degeen aayaadku waxay ahayd nimanka yahuudda ahi waxay maqleen nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ambiyada uu ka sheekaynaya ama kaga warramaya qur-aanka ku daray nebi sulaymaan markaasa waxay yidhaha waryaalaheen war ninka wax laga sugayo sulaymaankii sixirlahaa buu nebiyada ku daray qaar baa caynkaa yidhi aayaddanaa soo degtay aayaddani markaa waxay caddaysay nebi sulaymaan inaanu sixirla ahayn laakiin waktigii isagu madaxda ahaa waxa sixirka la yidhaahdo shayaadiintu ay dadka ku dhex baahiyeen dad badanina isticmaaleen si ilaahay uu u kala baro dadka sixirka iyo mucjisada ayuu soo dejiyey laba malag oo haaruut iyo maaruut la yidhaahdo
meesha ciraaq ku taale baabil la yidhaahdana uu ku soo dejiyey labadaa malag waxa ilaahay uu soo baray aqoon u lahaayeen sixirka dadkay sixirka uga digayeenay barayeen intay baraan bay uga digayeen xigmadda looga jeedaana waxay ahayd loo barayay sharka jacaylkiisa iyo raacidiisa ma ahayna sharka in laga feejignaado xigmaddu taasay ahayd way hadalkooda aad ka garanaysa qofka way u sheegayaan waxaasi waa sixirkii mucjisana ma aha diinna ma aha anagu baridaanu ku baraynaana waa imtixaan iska ilaaliyo ha gaaloobin waa lagu gaaloobaa waxaanu ku tusnay iska ilaali sharkana waxa iska ilaaliya ka yaqaana kii aan aqoonin in loo dhuubaaba laga yaabaaba oo daf la siiyo sidaa daraaddeed baa nimankii fircoon waqtigii dambe rumeeyey sixirlayaasha ahaa maxay u rumeeyeen dee sixirkii bay yaqaaneen iyagu waxay arkeen markaa mucjisada nebi muuse wataa inaanay sixir ahayn khubaradii sixirka oo dhan baa isu yimi markan miyuu yahay sixirkaynu haynay noocyadiisa kala duwan maya dee haddaba waa mucjise aan rumayn laakiin dadkii fircoon uu watee kalean sixirka garanayn may rumaynin leanna uu iskaga jiray oo waxay kala garan lahaayeen mucjisada iyo sixirka waa ka cumar lahaa macaanka islaamka waxa garanaya qofka jaahiliye yaqaana diinta macaankeeda waxa garanaya sixirka iyo khuraafaadka iyo shacwadada qofka xumaantiisa yaqaana marka digniintaas ay labada malag qisooyin badan baa halkan ku soo aroora kutubaha tafsiirka qaarkood ay qorayaan kutubtii reer banu israa'iil laga soo qoray waxyaabo rusushana sharaf dhac ku ah malaa'igtana sharaf dhac ku ah ayaa ku qoran laakiin culimada muxaqiqiinta ahi way ka digaan sida ibnu kathiir oo kale raximahullah qisaduna waxay ku saxsan tahay mar haddaan xadiid sugan oo saxiix ah oo sharxayaa jirin in lagu daysto un intan daliilka ku soo aroortay way nagu filan tahay intan ku soo aroortay ilaahay kalaamkiisa way nagu filan tahay intaa daahirkeeduna waa inta aynu arkayno inaanu nebi sulaymaan sixirla ahayn inaan malaa'igtu sixirlayaal ahayn malaa'igtana xigmadda loogu soo diray dadkani ay ahayd digniin ay uga digayaan sixirka intay tusaan una sheegayeen in laguba gaaloobayaba laakiin sixirlayaashii iyo nimankii kale iyo shayaadiintii isxambaarka ahaa ee wada socday ayaa waxaan walaaqayo o isticmaalayo ku gaaloobay sababta malaa'igta loo soo dirayna wakhtigaa waxaabuu noqdayba sixirkii wax lagu tartamo oo dadka qaarkood mucjiso ku sheegtaanoo mucjisadii iyo sixirkii baa la kala garan waayo saasaa ilaahay u kala saaray subxaana wa tacaala qisadu saasay markaa sax ku noqonaysaa dib haddaynu ugu noqonno ereyada watabacu way raaceen wey macnaheeduna markaa waxa weeye dadka sixirka had iyo jeer isticmaalaa waa dadka diinta ilaahay ka tegey oo laba isma qabanayaan in diinta la raacay iyo in sixir la raaco dadka sixirka caadaysta baxfiga aynu ka soo qornay waynu xusi doonaaye insha allahu waa dadka diin la-aanta ku sugan haddaad aragta ummad sixirka isticmaalaysa ama lagu dhex wadwado diintiibay ka tegeen wey sida kuwan oo kale maa tatlu shayaaiin shayaaiintiibaa akhriyaya ama raacaya labada ay noqon karta calaa mulki sulaymaan wakhtiguu nebi sulaymaan madaxda ahaa ee milkiga u hayo nebina wuu ahaa melikna wuu ahaa boqorna wuu ahaa rasuulna wuu ahaa waa ina daawud oo qur-aanku marar badan sida suuratu namli iyo ilaahay uu ku tilmaamay waxyaabuhuu siiyey sixirlayaashu dadka waxay ku harowsan jireen ama ku duufsanayeen waar sulaymaan laftiisuba waxaan jin iyo insiba iyo shimbiraba ay ugu hogaansayeen waa sixirka eh dee sixirka un barta walaa kafara sulaymaan sulaymaan ma gaaloobin sida ay sheegeen yuhuuddan yidhi sulaymaan baa sixirla aha oo sixir dadka dee ma baraynin isagu waxay halkaa aad ku aragtay in sixirka lagu gaaloobay intaasi caddaysa sulaymaan ma gaaloobin oo sixir ma baran dadkana ma barayn walaakina shayaaiina kafaruu baaba caddaysa shayaadiintaa gaaloobay oo yucallimuuna annaasa sixirkay barayeen marka shaydaan iyo kii raacay ee sixir bartay way gaaloobeen labaduba wamaa unzila cala almalakeyni labada malag wixii lagu soo dejiyey loo soo dhiibayna way barayeen bibaabila meesha la idhaa baa lagu soo dejiyey haaruut iyo maaruut waa cadfu bayaan ayaa la odhan jiray wamaa yucallimaani min axadi qofna wax may barayn layrhkaa cas iyo digniintaa jeer ay ogeysiiyaana ku shidaan qofna wax may baraynin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitna ilaa ay yidhahdaan war fitnaamna waxaanu kuu sheegayna inaan ku barayna waa fitno waa fitno sixirkuna waa fitno siyaabo wax u fitneeya waynu arki insha allah waa lagu fitnoobaa
fitnada waxa weynta diinta kaaga dhacda kol hadaa ilaahay isa seegtaan fitna ka weyn ma jiro dadkaaga iyo dunyadaadoood weydo waxa ka daran diintooda weydo waa fitnada weyn Umar ibn Khattab wuxuu leeyahay aniga fitnada waxba ima yeesho laba sababoodba toore weeyaan diintayga ma dhacdo meelaha kale bay dhacda ilaahay diintu wuu ilaaliyo de fitnadu markay dadka kala ku dhacday iyo markay Umar ku dhacdana waa isku mid fitnadu ii gooni de ma jirto inama nahnu fitna fala takfur saasi u sheegay sixirku hada xumaantu leeybu marka ilaahay u baxay qisada markuu xageeda hore saxay wa mafhuum yanbaghi aw yajibu an yusahah aragti qaldanayd buu ilaahay toosiyay subhanahu wa ta'ala yuhuduna dadka si qalada ay ugu sheegayeen shayaatiintana ay bariyeelayeen awliyada ilaahayna ay dhaliilayeen fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawji sixir layaashu waxay dadka ka baran labada malak ka baranayeen waxay ku kala kaxayn karaan nin iyo xaaski marka halkaana waxay aayadu inagu tilmaantay anna sihra lahu anwaa'un wa aqsam sixirka xumi inuu noocyo iyo qayb leeyahay aad u farabadan ila 10 nooca mar rabna inaynu sharaxnayno waxa u banbaxno ee guud ahaantiiba waa wax de fitna ah in la duuduubo la diido un mooyaane qaybihiisa waxa kamid ah sixirka loo yaqaan sihru tafriiq oo kala geyn in iyo xaaski ayaa la kala geynaya labadii qof ee isjeclaa ayaa wax laga dhax sameynaya kadibna way isnacayaan laakiin taas waa sababtu ma hirgasho hadaanu ilaahay doonayn iyadoo sababta la yimaadeen tafriiq iyo kala geynta ayaa haday doonaysa fashilmaysa ilaahay baa taa sheegay oo waxa uu yiri wama hum bidarrina bihi min ahad illa biidhn illah mana ahaanin sixir layaashu kuwa ku dhibaya qofka hadaanu ilaahay doonin imika hadii hub lagu soo qaato la doono in lagu dilo toori ama rasaas oo ilaahay doonaynin inuu kugu dilo miyaad ku dhimanaysa kuma dhimanaysa way ku hareer maraysaa meeshii lagaaga hagaajiyay bay weydaanaysaa qaar la toogtay mid noole ka soo dhaxkacay Soomaaliya iska dhababaceeyay ilaahay baan doonay inuu dhinto nabi anbiyada kamidaba dabkii ugu weynaaba lagu ridayo uu ka dhaxdhaqaajiyay sababtu hadaanu ilaahay doonaynin inuu fuliyo ma socoto marka ha aamin sixir kasto la sameeyaa inuu hirgala inta ugu badan uu fashilmaawa fashal buu badan yahay waxay sixirka wala yuflihu saahiru haythu ata sixir lama liibaana buu laayin wuxuu sameynayana kuma guulaysto isaguna guuli ka dheer aamin ilaahay subhanahu wa ta'ala sababtooda ilaahay baa fashilinaya ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم waxay sheegaysaa waxay baranayeen sixir layaashu wax dhibayoon dheef lahayn culumta qaar baa nafci u yaala cilmiga la barto qayb kamidii waxay leedahay faa'iido waa cilmiga samaawiga ee quraanka iyo xadiidka waa wada faa'iido oo wax khasaara iyo xunba male cilmiga qayb kamidihina dibna uu leeyahay dheefna uu leeyahay waa cilmiga adduunyada lagu dhaqdhaqaajiyo manaafic iyo madaarir labadaba uu leeyahay cilmiga maadiga dadaad maadi kaliya barato diinta ka tagto cibaadada ka tagto ma dib ku yeeshay mise dheef waxaad u waarantay inaad xisaab iyo biology iyo physics iyo chemistry inta liqliqdood xafido oo wax ku cununtood ku shaqeyso dadka barto diin iyo ilaahay iyo iimaanna waad uga tagto maxay sheegaysaa cilmigaas muxuu sheegayaa حلا وحشيجا مجر واردبو قيبتي سيد بتاد قادت علمي ما ديجا هدي لوجو هذا يقدلك يا ضدك يا أمضى أنفع عيسى لكان إلهي إن حق عيسى لسيو نفع بالليل علمي يسقو حد شرط نبون لا تاجن هل كسول هاي كعدي وعلمي سحرك ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم وعلمي أن نبمو يدافع لهاي كذلك علم الفلسفة علمي فلسفة على بيدا بيدا markuu qofku socdo ilaahay uu ka soo horjeesanayo aqliyado kaliya uu rogrogayo isticmaalayo mulxidiintu hadiya jeer casrigan isticmaalaan marka halka waxaynu ka aragnay cilmiga inuu qaybayay oo isbarbar dhici karay idan marka sixirkii buu halka ilaahay xukumay kii baranaya iyo kii adeegsan lahaa iyo kii uu tagi lahaa waa dad sharun xambaaranaya walaqad alimu laman ishtaraahu ma lahu fil aakhirati min khalaq waxay ogaadeen kuwaasi cidda iibsatay qaadata sixirka inaanu aakhira nasiib ku lahayn waxay aayadu xukuntay natiijada sixirka
inuu yahay aakhira la'aan aakhira la'aan goormuu qofku noqdaa waa markaanu iimaan lahayn in iimaankii laga qaaday mar kala cadays mar afraad aayad walabiisa ma ashraw bihi anfusahum law kaanuu yaclamuun mar kale uu ilaahay ku celiyey waxaa xumaaday waxay naftooda u iibsadeen hadday garanayaan maxaa ku habboonaa talow dadka waxaa ku habboonaa buu ilaahay sheegay oo wuxuu uhi walow annahum aamanuu wataqow iimaan iyo alla ka cabsi halkuu imika gaalnimo iyo diin la-aan ka qaateen waxaa u habboonaa iimaan iyo alla ka cabsi hadday taa ku dhaqmi lahaayeen ay iska dayn lahaayeen waxaa lamahuubatun min cindi illaahi khayr abaalmarin weey oo ilaahay xaggiisa ka timi ayaa u fiicnaan lahay low kaanuu yaclamuun hadday garanayaan jaahil may garanin jahligu qofkiisa u halaagaa adduunna u halaagaa aakhirana u halaagaa idan sixirka waxaa la ydhaha haddaynu usoo noqono tacriifkiisa ama tilmaantiisa qodobo dhowraynu ka sheegayo tobaneeye meelahaas insha allahu si macluumaad guud dadku ay uga qaataan ka haqaafatin caama tacriifkiisa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay wixii qarsoon saxara bimacnaa khafiya wastatara ayaa lagu tilmaamaa oo suxuurta had iyo jeer dee waa raashin qarso waqti qarsoon baa suxuurta la cunaa saxar habeenka gelinkiisa dambe qarsoon wey waxaa kaloo lagu tilmaamaa sixirku inuu yahay xaqiiqadoo shayga la weydaariyo saxaruu acyuna annaas wastarhabuuhum wajaa-uu bisixrin cadiim kala wareejin dadka la kala wareejiyo saxarahu bimacnaa qofku sidii u socon lahaa ee caadiga ahayd si aan hayn buu ka jahayn karaa inna min albayaani la sixra nebigu wuxuu ihi aftahanimada iyo codkarnimada dadka qayb baa ka mida sixirka qayb ka mida wey waxaa laga yaabaa waxaad iska aaminsanayd oo aad iskaga noolayd oo aad ku socotay hadduu ku helo qof aan agnaan ahayn ee aftahan oo codkara oo kugu kugu weydiiyo ood waxba ka jawaabi kari weydo aad waxba odhan kari weydo inuu kuhaa ama wax keen ama waa yahay dheh dabeetana aad tidhaahdo waaya miyaanay sixir ahayn waa sixir weeye taasina markaa waxa weye kala wareejintaana waa loo isticmaalaa xagga sharcigana dee maadaamuu noocyo badan yahay tacriif keliya laguma koobi kara bay dhah oo xadda ama tacriifka adiga jeer qolada mandiqa ka hadla waxay dhaha maa yaqtadii tasawuruhu tasawura almucarafi aw imtiyaazahu can gayri tacriifku waa inuu noqdaa maanic jaamic mudari wixii la doonayaana waa inay soo wada galaan wixii la diidayna waa inay ka wada baxaan xuduuddiina aan la gelinin oo tacriif iyo aanu isdhex gelin shayga xaddiisi xukunkiisa almuhim maadaama uu qaybo badan leeyahay tacriif laguma soo koobi kara bay leeyihin laakiin waxaa weeyaanuun waxyaabo la isku gungunto wax lagu akhriyo oo kadibna qofka dabeecaddiisa iyo jawigiisa iyo falagana lala eegto oo qofka wax lagu yeeleeyo sidii nebigaba loo sameeyey calayhi salaatu wasalaam ama waxyaabo la akhriyo weeyo iyo wax la shidshido oo shayaadiin la soo dejiyo qofka loo adeegsado arrimahaas uma noqdaa tacriifkiisa intaan ku dhaaf lahu adraar qaybtiisa labaad waxa weeye dhibaatooyin buu leeyahy dhibaatooyinkaasi qaar diiniyana way leeyihiin qaar caafimaadna way leeyihiin qaar bulshona way leeyihiin dhibaatooyinka diinigu sixirku leeyahy waxaa ka mid ah dee qofkii waa caqiide la-aan ma diin baa hadhay kol hadii la uu gaaloobay sixirkii qofkii waa ku gaaloobaya xukumkiisa alxukm intaasoo aayadood baynu ka arkaynaa intaasoo kelmadood oo aayadda ka mid ah marka jumhuuru lculamaa culimada intooda badani waxay isla waafaqsan yihiin qofku hadduu sixirka caadaysto ama ku shaqaysto ama u taguu ku noqnoqdo kii sixirka samaynayay rag iyo dumar mid kastaada inuu diinta islaamka kaga baxayo wanacuudu billah hadduu diinta islaamka ka baxana naagtii way gaalowday ninkiina wuu gaaloobay dalaaqi furiin wixii ay isku qabeen caqadkii iyo nikaaxina wuu buray tusaale naag baa istiri ninkaaga kaa miyaraystay isjeclaysiiyo howga soo sudh waxay idhahdaan imika markay midi miyaraysta waxay idhahdaan heedhe miyuu dee maad farsamaysid bay idhaha maad farsamaysid macnaheedu waxa wey maad sixirtid khalaas iyadiina way ka furantay xaaraan buu ku waxaynayaa kanay islahayd soo qabso oo miyarada ka soo qabso waa tusaale un miyaraduna dee way samayn kartaa taweyne way samayn kartaa waa meelaha mushkiladuhu ay ka yimaadaan bay ka mid waa ka qofkiiba way furantayba xaaraan buu kula kulmaya waa tusaale idan markaa waa dararka ugu weyne caqiide ahaan sixirku waxa weeye tacdiimu saxarati wa ahli shacwada
halkii ilaahay laga weyneyn lahaabaa waxaa la weyneynayaa sixir leh iyo khuraafaad leh. waxaa adraartiisa ka mida tarku almalaadi alxaq alladii yajibu allujuu'u ilayh. markay dhibaata dhacdo ilaahii u weynaa la magan geli lahaa ayaa la weydaartay. waa cibaadatu shayaaiin, ilaa shaydaanka la caabudo sixir ma hirgalo. ka loo fulinayo iyo kan kale labaduba wakhtiyadu u hirgalaya waa inuu shaydaanka caabudaa horta. shaydaankuna kama yeelayo inuu wax la riixo jeeroo diinta uu ka soo baxo. marka wasaa'ilka iyo wadooyinka la maraya waa xaaraan iyo gaalnimo ayaa la soo maraa. kaadi lagu maydho, kitaabka qur-aankoo lagu joogsado, dumarka dhiigooda caadadoo wax lagu qoro, aayada lagu qoro, waa gaalnimo iyo qofkii oo isa soo qaawiya ilaa heerkaa markuu soo gaadho ayaa uu wax la qabtaa uu dee jeebka ku rito. kamahali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un mink. ilaa heerkaa markuu la gaadho adraartiisa ama dhibaatooyinkiisa caafimaad waxaa ka mida dee kolley qofka xanuun waa soo gaadhaya jidhka ah sidii nebigaba ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. dumarka uurka lahoo kale mararka qaarkood ilmuhu uu ka soo dhacaya. humuumta iyo qumuumta iyo qalaqa qofka nafsiyaadkiisii waxaa iska bedelaya, culays baa la saaraya. sida aayaddu sheegtay laba qof oo isjeclaabaa lagu kala eraya, laba qof oo isnabcaana waa la isku dhufanaya. adraartaasoo dhan waa kuwa xagga caafimaad. marar badanna waynu aragnaa qofkoo dhakhtar loo geeyo oo shaybaadh badan lagu sameeyo, qalab badan la geliyo o la ydhaha waxba kuma hayaan, caadi baat. marka waa marad ruuxiya, astaamaha ay ka mid tahay. mar haddii waxba la ydhaha dhakhtarku uu kuhaa waxba waan ka waliba waa caadi, in cudur xagga ruuxda uu haysto oo u baahan in qur-aan iyo lagu cilaajiyo diin lagu daweeyo. adraartiisa ijtimaacigaa waxaa ka mid a alcunfu اlusari wasdiyaad shukuuk wahadmu lbuyuut. guryaha waxyaabaha haddana casrigan aynu joogno ugu badana lagu dumiye wey. dadka isjecel iyo dadka isku wanaagsan iyo dadka guryaha xaasleyda waxyaabaha lagu dumiye wey. adraarta uu leeyahay waxaa ka mid a in bulshada dhexdeeda cadaawad laga abuuro, cadaawad laga abuuro, shisheeyahana loogu nugleeyo. weerarka ummadaha lagu sameeyo waxaa ka mid a ugu adag ka cuquusha caqliga ka laga duulo. dii gaaladu ay caruurteennii caqliga kaga duulaanoo qaswulfikrigii maskaxdii laga qabsado oo waxay iyagu doonayaanuu laga dhaadhiciyo marka wax la barayo. qayb kalena balwadii lagu daldalo oo jaadkii iyo sigaarkii iyo badeecaddii iyo buurigii ay liqliqaan oonay caadiba ahayn. maray marqaansan yihiin iyo maray xaraaraysan yihiin iyo maray qaadiraysan yihiin inay noqdaan. qayb kalena sixirlayaashii laga qaban waayo ay wada qataaraan. bal adigu dadkaasi siday dalka u wadayaan ay ugu noolaanayaan? dowladda wadi maayaan, cibaadana wadi maayaan, aqoonna wadi maayaan, iyaguna wada joogi maayaan. waa inay helaan markaa saddexda cudur ee caqliga ku duulayaba ciddii kala dagaalami lahayd allah u sakhira dadka. waxaa ka mid a ihaarat lfawaaxish, waxyaabaha sinada iyo xaaraanta iyo ceebaha iyo dulmiga lagu faafiyo ayuu ka mid yahay sixirku. mid baa sine ku diidaysa, uu sirxayaa, wuu ka sinaysanaya. mid baa xoolihiisii u diidaya, uu sirxayaa, wuu ka qaadanaya. sidaas waa wax badan oo dhibaato ah. waxyaabaha ugu dhib badan ee bulshooyinka lagu weeraro ayaa uu ka mid yahay. idan marka xalku waa maxay? xalku waxa weeye ugu horeyn alwiqaaya, ka hortag. sida looga hortegaya waxa weeye dadka ficilkan ku kacaya inaan la eeganine dee dadku way baaba'ayaanoo ma sii wada joogi karaan, horumarna ma samaynayaane wacyigelinna dadka lagu sameeyey ogaadaan waxaan wuxuu yahay oo aanay khayr u qaadanin iyo karaamo iyo welinimo, oo dadku ay ku qancaan waxaan inuu xaaraan yahay. isla markaana ficilkiina uu la socdaayo maamulka meeshaa ka jira ee muslimka ahi marka magacaa la sheego la soo qabto oo dabeetana xeer ciqaabeedkii uu mutaystay la mariyo. halkaa waddada qoorta loo caseeyo sidii cumar binu khadaab way sugantay qisadaas. cumar binu khadaab wakhtigiisii baa loo sheegay sixirlayaaloo amar buu bixiyo wuxuu yihi uqtuluu kulla saaxirin wa saaxira. sixirle kasta oo nina iyo mid kastoo naagaba dila. 3 baanu dilay buu leeyahy ninka ka warramayaa maalintaa. taasina waa mid uu ku joogsan karoo taxun bay ku alla taqaanaa dadka iimaan laawayaasha had iyo jeer. waxaa ka mid a isaguna wax la yidhaahdo cilaaj. qofkii waxaan oo kale lagu arko inuu qofku cilaaj saxa la mariyo. waa musiibo weyn haddii sixir lagu sameeyo sixirle kale loo geeyo. miyaanay saymo oodan ahayn? sixirla ayaa wax u qabtay
sixir la kalena waa loo geeyey ama isagii un baaba lagu celiyo la yidhi kafur wuu kuusii rib dhow yoomkiisa u sii soconaya laaluushkiisa marka waa in cilaaj saxa cilaajka saxayna waxa weeye qur'aanka kariimka ah oo markaas qofka lagula dadaalo cid taqwo laho alla ka cabsi loo ilaahay si wanaagsan ugu baridana loo geeyo oo aqoontii iyo ammaanadii labadaba leh habka loo daweynayaana uu noqdo hab sharciga waafaqsan oon khilaafsanayn uu noqdo oo khulwadii iyo xadgudubkii iyo cawradii iyo wixii la iska ilaaliyo isla markaana qofka laftiisa caalij nafsaka binafsik la baraa qofku inuu naftiisa daweeyo oo naftiisa uu ku daweeyo oo la baraa waxaan isagaa sida adkaarta la akhristay iyo tahaaradii iyo sida loo cibaadaystay kullama qofka ugu wanaagsan loo cilaajiyo waxay mar kasta oo faralka uu aad u badiyo inuu guto sunnayaashana aad u badiyo tahaarada iyo aadaabtana aad u laasimo macsiyada iyo dembigana iska ilaaliyo salaatuleylka uu badiyo iyo soomka dikriga ilaahay adkaaru sabaaxi walmasaa cilaajkiisu wuu soo degdegaya markaa qofkii inuu isaguna isdaweeyo sidaa fiicanna loo daweeyo dee hadigii nebigaana inoogu filan calayhi salaatu wasalaam oo isaga laftiisu dee wuxuu akhriyay qulacuudiyaha qul wallahi suuratu faatixa waxyaabaha lagu daweynaya waxaa ka mid a haddii qofka ilaahay uu ogeysiiyo ama cid kale ay ugu riyooto in isagii lasoo saaro wixii xunka ahaa la kala furo oo la kala fakiyo waxyaabahaasoo dhan baa kolley cilaajka noqonaya laakiin sax ma aha cid khuraafaadla in loo geeyo oo sixirlayaashii ugu bedelaysa uun inay daaqadda ka soo galaan oo rawxaan iyo jiman iyo dariiqo xaaraan in la yidhaha waxbaa lagu daweynaya wuu kusii adka way sii degayaan goodhowna markay ku raagaan la furfuri kari maayo idan waxaynu leenahay yaan la cabsanin oo la firdhan laba aragtiyood baa labaduba khalada qolo tidhaahda sixir wax la yidhaha maba jiraba caqlaaniyiinta casrigan ay nool lahay sixirku wax jiraba maahaba oo intanoo aayadood iyaba dafiraya oo diidaya iyo qolo kale oo wixii dhaqaaqaba odhanaya waa sirxanaha labadaa wabtaqi bayna daalika sabiilan hadduu duri ku dhaco wuxuu leeyahy wallaahi maanta waa ribdhanah waa la isoo eegay kanaa sidan ah wax xaqiiqaa inaad hesho caalim aqoon u lehi waxaan wax kaaga sheego xaaladaadu waa iska caadi wax dhibina ma jiro kuna bushaarayso qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana nagu dhici maayo waxaan ilaahay noo qorin mid muuqda khalqiga iyo mid qarsoon midna waxba kuma yeeli kara haddii aanu ilaahay kuu qadarin ilaahayna waa inaad hoos gasho iyo kalaamkiisa kariimkaa iyo ducada nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam waxaanaynu ku bushaaraysanaynaa walaa yuflixu saaxiru xayu ataa dadka waxaa caadaysta iyo kuwa u sameeya guuldarun bay u dambeeya guuldaro ayaa ku dhacda iyo iyada oo la arki doono shayaadiintu isticmaalaya inay dileen isaga iyo caruurtiisa iyo ehelkiisiiba ay kaga kowsiiyeen ay kharaabiyeen wallahu subxaana wa tacala aclam الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد وحين نكبل بين آيات سورة البقرة بقولي أفر قال الله تعالى إلهي بأوحل يا أيها الذين آمنوا تدكي إلهي رميو لا تقولوها ورننا راعنا إريقاها استعمالنا وقولوا حتى هذا انظرنا نوكاري wasmacuu dhegaysta marka horeba waxaa laydiin sheegayo walilkaafiriina gaalada waxa u sugnaaday xaq u yeesheen ay leeyihiin cadaabun aliim cadaab kulul maa yawaddu aladiina kafaruu kuwii gaaloobay ma jecla oo min ahli lkitaab ka mida kuwa kitaabka la siiyey sida yuhuudda iyo nasaarada walalmushrikiin kuwa iyaguna sanamka caabudaana ma jecla an yunazala calaykum min khayr in wax khayra laydinku soo dejiyo laydin siiyaba من ربكم إلهينا وحخير إنا كهشان بجعلا والله يختص برحمته إلهينا نحريستي سوى حسين يأوكو قوني يليا من يشاء عدو طوره والله ذو الفضل العظيم إلهي من ديراد وين إسكالوي أو صاحبه هل كان إلهي وحي نبرا سبحانه وتعالى أن نلتزم الأدب مع الله ومع الرسول دينتو وآداب وحكستو لغوش أدابتي ونكسنيدوي inaynu ku dadaalno adaabta lagula noolaanayo ilaahay rasuulkiisa haddaad ilaahay ka edebsan weydo rasuulka ka edebsan weydo yaad ka edebsanaysa ummadoo dhan waad ku edeb daroonaysa cid walba waxaa dhacaysay yuhuuddu markaa inay ku edeb daroon jireen sidaa ilaahay bay ugu edeb daroodeen rasuulkiisana way ku edeb daroodeen sala allahu calayhi wasalam
marka waxay isku dayi jireen marna inay xantaan marna xumaanta la hor yimaadaan oo intay u yimaadeen bay yidhahdeen assalaamu calayk iyagoo iska dhigaya inay salaamaan ayaa waxay yidhahdeen geeri dushooda ha ahaatee allaha ku dilo assalaamu calayk halkanna waxay maqleen asxaabta oo nebiga kule calayhi salaatu wasalaam ereyga ah raacinaa af carabiga ma xuma ee waxa weeye na ilaali ama na fahamsii muraacaadku waa ilaalinta raaca shaygii buu ilaaliyey wuu xaq dhowray marka raacinaa bay leeyihin markay leeyihiin isagoo waxu akhriyaya noo kaadi oo kale ayay leeyihin ama na fahamsii ama na sug raacinaa na ilaaliyo noo kaadiyo na fahamsii ereygaa iyaguna wax kaloo ceeba bay u yaqaaneen kadibna waxay dhahan war halkan fursad baaba ka soo baxday aan ku daldalno wixii aynu inagu cayda u naqaanay kol hadday carabtuba ku isticmaaleen rasuulkoodii moxamed dabeetana raacidaa bay ula yimaadeen nebiga ilaahayna waxba kama qarsoona marka waxaa la kol hadday ereygaa soo hoos gashay yuhuuddii haba isticmaalina waxay isticmaasheen erey kale oo af carabiga la macnaaho mushkiladanba yeelan karin oo undurna raacinaa undurna waa isku macno laakiin kaa balaayaa gashaye waa la soo sollaystaye kaa ka hadha baa la iska daayay oo undurnaa isticmaala noo kaadi oo markay ama wax nebiga ka akhrisanayaan ama ay codsi u fidinayaan nasug dhaha nasug nebi maxamedow sidaas isticmaala baa lay marka ereyada had iyo jeer uu ka yimaado ishkaalku ama shubhadu ay ka timaado ama madmadow ka yimaado in la dhaafaa saxa ama hadallada mararka qaarkood laga didi karo soomaalidu waxay yidhahdeen inantayadu way dhalaysaa iyo uur bay leedahay way kala toolmooyin way dhalaysaa xoolaha loo isticmaala soo maa uur bay leedahay ama way riman tahay iyo uur bay leedahay way riman tahayna xoolaha loo isticmaalaa way dhalays way maxaan ku rahda uur bay leedahayna dadkaa loo isticmaalaa waayahay sidaasuu qur-aanku inagu tababaraya waana edabtii nebi maxamed lagula dhaqmeeye calayhi salaatu wasalaam bal rasuulka la yidhi ereygaa ha ku odhanina ee ereygaa isticmaala saafiga ah kacaaye ka waran ee intuu afka kala qaaday rasuulkaaga waxaa ku sameen muxuu muslim ku noqonayaa muxuu nebi maxamed ugu abtirsan karaa calayhi salaatu wasalaam waa mujrimkaas waajibna waxaa ku ah inuu ilaahay u toobad keeno ama ciqaabtiisa la mariyo marka aayadihii bay caayeen oo ilaahay bay caayeen oo rasuulkay caayeen iyadoo waxyigu soo degayaabay waxaan samaynayeen iyagoo adduun kale waanu haysanaayo quwadahoo dhan baanu dhakada ku sidanaa maanta maxay samaynayaan waxay doonaan bay samaynayaan laa taquuluu raacinaa waquuluu ndurna wasmacuu marka horeba intaanaad leedihiin waxaad akhriyayso noo kaadi dee dhegaystaba kolka horeba yuu idin dhaafin waxyiga iyo waxaa laydin sheegaya iyo casharadu gaalna cadaab kulul buu leeyahy buu ilahay wuxuu rabbi inoo sheegay haddana waa madaahirkii cudurrada cadaawadda ay lahaayeen muuqaalkeediiye gaal oo dhami muslim inaanu khayr la jeclayn taas ilaahay baa inoo sheego caddeeyey maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaab wala lmushrikiin an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum min khayr khayrku wuxuu caam yeelayaa khayrka adduunyada iyo khayrka aakhiraba ila khayrka adduunyadana ilaahay baa keena khayrka diintana ilaahay baa keena khayrka aakhirana ilaahay baa keena waa tartamayaasha idinku daran weeye tartamayaasha idinla tartamaya idinku darani waa dadka aan diinta lahayn gaalada noocyadooda kala duwan oo dhan marka wax horumara idinlama jeclaa sidaa daraaddeed baa islaamkeennu wuxuu ka duulayaa oo uu ka dhigay waxyaabaha lagu xisaabtamayo inaan gaalada muslimka madax looga dhigin walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila waddo uu ku xukumo qof gaali muslim ma jirto madax kuuma noqonayo kol hadduu gaalnimo caddaysanaya ama jinsiyadaada ha hayste ama reerkiina ha ahaado dib u joog baa laydhaha qaadina kuu noqon maayo la taliyana kuu noqon maayo tile ilaahay baa ka warramee nin laguhi wuu kula tartamaya weligaaba inaad khayr hesho ma jecli intuu kaa qoro nootiska kaa qoro balaayadoo dhan iyo ceebahaaga iyo dhaliilahaaga oo dhan ayaabuu ku darayaaba barnaamijkiisa istaraatiijiyadda mustaqbalka ee lagula dagaalamayo ilaa asraartaadiibu helae adiguna fayl baa daba sidaa waxaad leedahay mucaawana rabaa saaxiibkayow isna wuxuu leeyahay saaxiibkayow ii sheeg waxa balaayo ku haya anaa sii kordhinayo biirinaye maxaan la isfahmin la isma fahmin waaye
سادراديد waxa arkaysa dadka dalalka muslimiinta kala caawinaya wax qabadka u fiirso qabadka u qabtaa waa mid caajirahoo degdega ayaamo kooban sanado kooban lagu qabanaya laakiin iyagu waxay qabanayaan waxaad arkaysaa lafiga iyo dowraanka ilaa uu magaciisa ku siiyo manfaciisana qaato mushkiladana la socdaan waxaa ciyaar lagu bixin maayo wallahu yakhtasu birahmati man yashaa wallahu dhul fadli alcadiim ilaahay baynu leenahay ilaahay baa naxariistayda cidan doonaan ku gaar yeelaya gaari sheegi maayo dheeraadka ilaahayna wuu weyn marka awliyada ilaahay xagga alle ka ciir laayay alla wuxuu ri ma nansakh wixii aanu bedelno ama doorino aanu meesha ka saarno oo min aayatin aayada aw nunsiha ama aanu ku ilowsiina nabi maxamed oo naati waxaanu keeni doonaa bi khayrin minha mid ka wanaagsan aw mithlaha ama lamida alam ta'lam yaan ogeyn anna allaha ala kulli shay'in qadir ilaahay wax walba uu karaa alam ta'lam yaan ogeyn mar kale anna allaha ilaahay lahu waxa uu sugnaaday keligii mulku samaawaati wal ard lahaanshaha cirarka iyo dhulka wama lakum idin ma sugnaanin min duuni illaahi inta ilaahay ka sokaysa ama min ghayri illaah min waliyin wax idin difaaca walaa nasiirin iyo wax idin gurmado idin hiiliya midna ma haysataan waxyaabaha ka soo horjeedeen yahuudda waxa ka mid ah naskhiga النسخ في الأديان السماوية marka inta waxay ku soo degtay waxay yiraahdeen maxamed kitaabku haystaa uu isbad bedelaade markaasaa sugan saxba ma aha maanta kana jira bari waa la nasakhay warka waa nashuushad gaalada uu soo sheegay gaaladuna waa afuufeen almuhim yahuud way diideen naskhiga markaas aayadan ilaahay uu soo dajiyay naskhigu inuu yahay wax jaa'is oo banaan oo ilaahay كيمي حقيسو آياته قارن تنسخ قار كلا وكبدل كرو أحكام الشرع قارن تماشى كسارك وكلا وكبدل كرو تاسيبا مركا إلى هاي وسقي حكمة دنا إستجع يا يقانو أكسون وحي وبدلنا وحك خير بدن بكسو بدل يا أما لمدا إلهينا لو شيء معيو أو ضرنا ما هيسو وحو عدي ربي وكعل عليه إن الله على كل شيء قدير ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض تي wax walba uu kara waxyaabuhu karana waxa kamida waxa uu karo qudradiisu maxsuusaadkana way ku masaa'ilka maxsuuska la arkayna way ku tacalluqda kawniga ah ta sharcigaana way ku tacalluqda isbeddelka kownka yaa sameeya oo adduunyada badbedelo wada ilaahay tii aayaadkana saasoo kale u bedela ala lahu al-khalqu wal amr abuur kulleeyo isbeddel buu sameeyaa awood buu leeyahay amarkana isaga loo amarkii hore mid kale ku bedelaya marka haddaad aaminsan tahay عالم كان يسبدل كسعودين وسجوا ليه ألا له الخلق والأمر آمن أمرك كسية متكلين كبدل كرو مركاو حناس كوكو عطينا يا يسبدل كالدنيا ده يسبدل كشرع يكون يسكو مديا وحيكون كلا صاران يهودنا آنجلين وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض شرع يقول ليه ضد كل ليه عرق كل ليه دول كل ليه عدة وحلبة وحبدشة يا كو قبسن كراه لا يسأل عما يفعل وهم يسألون مركز سداسا وركا أي شيء بينت أنا إلى هاي ودير فيه وما شو قصاري أو إنه وعي قلي أو وحي الشيء أو ربي وسولي سبحانه وتعالى أبوري مركز حين وجود بلهين إنه حكنا لها النسخية تبني قضب مالهاس وبحث فقهي midna waa macluumaad dhinac kale kolka laagana macluumaad guud oo nasiga uu qofku ka qaadanayo waxa laga waramaa fanniga nasiga la yiraahdo usul at-tafsir wa usul al-fiqh wa usul al-hadith intaba waad ka akhri karaysaa kutubta saddexda asal ka warama asalka tafsiirkii asalka hadithkii asalka fiqiga inta waa lagu sheegaa waad ka akhri karaysaa nasigu taariif bulay tilmaan taariifkiisu waxa weeyaan shayga meesha laga suuliyo waxa la yiraahdaa harkii bay qoraxdii nasakhday naqlina uu noqda xagga luqada shaygii aad meel ka qaadood meel kala geysan nasakhtul kitaabkii baan erayadiisii guuriyay xagga sharcigeena waxa ama istilaax raf'u al-hukm ash-shar'i bidaliil mutaakhir xukumkii hore sharciga meesha laga saaro daliil ka dambeeyay lagu bedelo wuxuu noqdaa naskhigu marka laga qaybihiisa ila afqal wa musaawin وأخف وحي هراء الله نسخي وحكى عرس بمرك قاركود لجوسه بدل كرا
وبرجي هرا صامك ما أنت عاشورة ضمها بالباب اللي جوب بدل ورمضان لا إله إلى أخفنا ونقلا وحي هرا لنا سخي وحكا فضل إلا جوب بدلا دوين عضي إن برجي هرا نك مؤمنين تكمدي ولد قال لما محي إمسا قال الكتشات كلا جوتشرا طبعا الكيد ده الله الله قدك إلى مساوين كحكم كهرا لنا سخية كتب بوي سنان كرا قبل ذا كسوة تيسلا وقبل ذا نتيسلا وحنا نقلا إلى بديل وإلى غير بديل مرك قار كود أنت والله نسخاء ميت كلا لجو سوى بدل حكم كلا مرك قار كود نحب لجو مسوى بدل هذا سيرة سورة المجادلة عتك آخره كرئيس مركي روح يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدق مرك النبي قال الله كل ميسان لفق إيسان حقا دون يسكه الرئيسية مركي دتكو أي كري وأنا والله نسخه وإحنا لجو ما بدلين آياتها منسوخة كل كذا يكتب القرآن الكريم ما بدنا وإلى لباتني علماء way badiyaan aayadani waa mansuuq aayadan kala nasakhay laakiin marka la eego muhaqiqiintu ay u dhab galeen 20 aayadood baa mansuuqa 20 koodii aayadood ee nasakhayna ay jiraan kale insha Allah halkooda aynu ugu tagi doonaa waxa horeysa aayada 155 suuratul baqara fa aynama tuwallu fa thamma wajhu Allah qiblada ka waramaysa waxa u dambaysa aayada ku sugan suuratu muzammil كسوغان إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل أنت كنا حيسي كتيران نسخ قاسي وكتير الشرعية دي نجهري يهود بين بشاعر وقت جينا بآدم دي لا وضع ولا لها ما يسكور سنجري دي الشروع دي كدم بيستيا وقت جينا نبي موسى ما يشرين تاس يدد كيسكور سنة يانا كلا دركان به ونسخ لفتيس نسخه وحا ay dadka muslimiintii isku raaceen saharaba inuu soo sheegnay inuu yahay wax jira aayaduna cadays imaamka la yiraahdo abi muslim al-asfahani ayaa isagu qaboola nasxigu ma jira laakiin qudhiisa khilaafkiisu waa lafdiyo wuxuu yiraahdaa waa ikhtisaas waa in daliilkun baa iskhaas yeelay nasxiyaan lagu sheegay marka la eego nasxigu anwaacdiisa marba waxa dhacay daliilka quraan iyo xadiis baa u dhaxdhacay in lafdigiisa iyo macnihiisa meesha laga saaro oo quraankana laga akhriyin macnihiisana lagu dhaqmay mararka qaar kood waxa dhacda sida quraanka oo kale in erayadiisi joogaan laakiin macnihi meesha laga saaro lagu dhaqmay mararka qaar kood waxa dhacda in quraanka lafdigiisa la nasakho macnihiisa joogo الشيخ والشيخة إذا زنيا فرجموهما البت نكالا من الله وآيات إنه كل رقم إنه حير عقابات كسنة كور رميس لكن لفظ غيركم يا الله قرآن كنا سخاء قرآن حديث كنا سخاء حديث الصحيح عينا السجاننا آيات كون نسخ كرتابع علماء بدين نسخه وحكوب الناي هي وإسكبنا النسخ قبل العمل ويدعي كرتا مرارك قاركود انتو حكم لسود iyadoo wali lagu dhaqmin ba illa nasakhi karo sida ta ayda ku sugan suuratu al-mujadala ay markii dhaweedaynu sheegaynay ilaahay uu marka nabiga u tageysaan adduun qadima oo xogaa sadaqa dhiiba intaan cidiba ku amal falin baa la nasakh naskhigu madaakhil buu leeyahay meelo uu galo waa ahkaamta sharciga meelo aan la nasakhin baa jiro macluumaad guud inaad ku qaadato ay tahay wixii akhbaar lama nasakho قصة لقولها هي قصة ولا نسخة ما أركيس وهي هدول هاي ورشة أو نسخة كي هرا بينها هاوي إلهي نبين توا كم ممنوع سبحانه وتعالى مستحيل بيكتها هاي وحي خبر أولا لما نسخة وسيديس أصول الأخلاقنا لما نسخ وحي آداب هي أخلاق هي أصول شعان كأي عقائد ككسوغاني نسخ وما قلا لكن أحكام تنكلوا قلا بالداخل كالنسخ يمرك الأيقوي باب كان يسقاهي waxa uu leeyahay aan idhaahna muhiimad weyn buu leeyahay muhiimad weyn in la bartaa ana qofku markuu mufassir noqonayo ama faqiih noqonayo ama fatwa bixinayo inuu aqoon u leeyahay waa muhiim laakiin isagoo aan garanaynin muhkamka iyo mutashaabiha iyo naasikha iyo mansuukha iyo caamka iyo khaaska iyo mudlaqa iyo muqayyadka waxyaabaha inuu qofkii wax sheeg way ku adkaanaysaa qaladaadkiisa badanaya علي بن أبي طالب رضي الله عنه نبو صامري وحوعديه
niqaash waa nin qisoonaya markaa wuxuu yihi miyaad kala taqaanaa naasikha qur-aanka iyo mansuukhiisa maya buuri haddaba iska fadhiisa buuri istus baa tahay le ana fulaan ibnu fulaan ee arkaay hebel hebel baan ahaye su adag buu la hadlay mar haddaad labadaa kala garanayn waxna aad wacdiyeyso waxaad leedahay hebel hebel baan ahay ee arka iska fadhiiso nafsa shay ibnu cabaasna sidaasoo kale u soo maray nin wax xukumaya uu ka yara shakiyo su-aal buu weydiiye wuxuu yihi aayadaha iyo qur-aanka iyo xadiiska inta naasikh iyo mansuukha miyaad kala taqaanaa maya buuri halagta fa ahlagta buuri adiguna waad ishalaagtay dadkiina waad halaagtay buuri wax alla wax khayrood soo kordhinaysaa ma jiro waa muhiimaddu baabkaasi uu leeyahay ayaa runtii uu sheegayaa waxa isweydiin leh haddii aayadihii qur-aanka la nasakhay maxaa faa'iidaha ku jira faa'iidooyin badan baa ku jira faa'iidada horeysa ku jirtaa waxa weeye dee waynu ku cibaadaysanaynaa oo qur-aanka la nasakhay aan macnihiisa lagu camal falayna haddana misxafka inoogu jiro waa siduu qur-aanku u badan yahayba waa mutacabadun bitilaawati akhrintiisii waa lagu cibaadaysanayaa macnihii un baa lagu dhaqmayn laakiin sidaad muxkamka ugu cibaadaysanayso ayaad mansuukhana ugu cibaadaysan karta faa'iidooyinka waxaa ka mid a icjaaskii cilmiga ahaa baa sidii uga muuqanaya mucjisnimadii qur-aanku uu lahaa uu leeyahy faa'iidada waxaa ka mid a waxaynu arki karaynaa nicmadu ilaahayna siiye subxaana wa tacaala xukunkii hore ee cuslaa iyo xukunkii dambe fududaa ayaa isu kaa barbar yaalla maa sha allah war kolkii hore kaasaa ina saaraayo kaasuu ilaahay inoogu fududeeyey bal asxaabtii oon wax badan haynin oo la yidhi mar kasta oo nebiga la kulmaysaanoo wax weydiinaysaanba qurbaan qadima oo sidii juwankii dhakhtarka loo goosan jiray ha loo goosto dee intee cilmi xidhmi lahaa labadii bay arkayaan labadii aayadood oo suuratulmujaadala ku jiro isdaba taagan oo ilaahay baa loo mahadnaqaya subxaanahu wa tacaala sidoo kale luqadii baa laga faa'idaysanaya alqur'aanu qaamuusu man laa qaamuusa lahu qur-aanku wuxuu qaamuus u yahay oo wax badan ka faa'idaysan kara luqadiisa qofkaan qaamuusba sidaninba dad qur-aanka xafidsantae macnihiisana taqaano erey kastoo af carabiga kaa soo horbaxa sida badan wuxuun baad uga helaysaa qur-aanka kariimka intaasoo faa'iidooyina oo aada u fara badan ayaa uu leeyahay si kale haddii loo dhigo waxay ka mid noqonaysaa xigmadda ku jirta markii la nasakhay si kale arrin kalea la isweydiin karaayo halkan ilaahay wuxuu ihi aayaddii aan nasakho ama aan ku ilowsiiyo waxaan keeni doonaa mid ka khayr badan ama mid la mid ah ta kay khayr badan garanay oo way ka fududahay ta la midka ah maxaa iyana xigmad ku jira qibladana dadkii laga jeediyey qibladana waa loo jeediyey waxaa xigmadda u weyna ku jirtaa waxa weeye addoomihii baa la kala saaraya bal ka ogolaada iyo ka diida ka ogolaada iyo ka diida labadaas ayaa la kala eegayaayo dee waa ka ilaahay markuu qiblada ka soo jeedinteedii ka warramayay yidhi wainahaa lakabiiratu way ku culustahay baa ilaahay uhi dadka dee ilaahay u heelan mooyaane halkaa ka soo jeedsada qaar badan ba odhan maxaan uga soo jeesanayna maxaa halkii hore markii hore cinaad samaynaya marka taasina waa xigmadda ku jirta si kale haddii loo eego xagga ajarka ajriga mar walba xukunkan dambe labada xukun haba isku mid ahaadaan muuqaalka laakiin maadaamaad amarkii ilaahay qaadatay ajrigiina wuu kuusii kordhay oo wuu kuusii weynaanaya waxyaabahaas waxa weeyaan baxi la xidhiidha baabkan isagaa qofkuna inuu barto weeye haddaad istiraahdo barana wakti kooban baad insha allahu tacaala ku baran karaysaa wahada ma aquluhu waastaqfir allah wallahu subxaanaه wa tacala aclam